munaasabadan oo haysato la ka taageeray waan la ka dhawaaay warqad uu ku batay wasaaradda arrimo gudaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya taasoo la magacaabay malaa'iga beele garwaala. Munaasabadan oo heerka sare laha agaasimay oo la ka dhawaaay waan la ka taageeray magacaabka wasaaradda arrimo gudaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya ee magacaabtay malaa'iga guud ee beele garwaala malaa'iga Ibraahim Maxamed Cali malaa'iga dhigay iyo waliba ku qayb galayna qaybo shirgadiisan ee bulshada beele garwaala. Qaar ku mid ah samadoonada beele garwaal oo ku hadalay munaasabadda iyo waliba sheegan intay siyaadan ka faraxsaneen waa inay hadhowayaan malaa'iga beele garwaal oo lagu magacaabay malaa'iga Ibraahim Maxamed malaa'iga dhigay waliba inay uga mahadnaqeena wasaaradda arrimo gudaha dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya sida feelyaanka magacaabtay beele garwaal malaa'iga malaa'iga dooranay alxamdulillaah dowladii koonfur galbeed una daba dareeranay niqa qoonsan niqa qoonsan una lahayn niqa qoonsatay horta ma dooray dowladii koonfur galbeed yaan uga mahadnaqa guud ahaan madiilaha ku gudaba malaa'iga isin doorateen isin ku higama le mala isin ku qasabna isin sheen dhateen waaba dadkan inta fadhiyo ee daaya in laisla ogoley lan hoogna kasheeni malaa'iga dadkan inta weeri oo barnaamijkan in suubi oo dhalinyaradii fikraddaas siyaanteen waa booraalanka mahad eliye anina saadleynka mahad eliye malaa'igan ani una dooranay war shaka ka jarama ee maalan ida bay dhowdhatee la marnay lan oo moog malaa'iga meel internetada ka jar meel walba ka shabi si una dooranay walaa'iga suu geela fangalkii la ku gaaday meel jeeyay gobol iyo degmo walaa kanagayna ay aargadan idee dalasheen hadal badan aan mu buuya walaare ani barigo haye ili fartiin ku guliido ilaan geeg liin sheego malaa'iga saasan sheegana malaa'igan dadshee dooradi dadsheena taageersan marka malaa'igan usuun meen ka baaqana intii dadshee daacadnimo in ka shaqay ki dalshee dadshee diintis in shaqay intii naqdo ilaahay ku tuugana unuuna meel nin ku baahayaa intii la shaqayn ma hilakiin dhiibay shaqay farshileed ee foolm dhagaaso leeri malaa'iga dinu la shaqayn shileed ma shaqay kor beele garwaalna meen ka baaqay meel walba roogdaal iyo dibid intii malaa'iga la shaqay may kalaan ka mahadnagay gunti odigaan dooratay olin weeray ha ajiibtay ha ku qayb galay aan ka mahadnaga wali kalaan ka mahadnagay sida qurux badan oo hafladan lan dhaki garwaala dhowr malaa'iga marti wali unaha roogni ma arag wala isla riyaay hooga la ka giliyaay saaslay ka dareerasi maaya oo gaal anta dhomo malaa'igan hata garwaala ka qabta malaa'ka qabta hor mahar mahadha baan garwaal dhaafay taas markii aan ku gudub malaa'ig maxaa raani dhagay garwaal markii iska dugdi isfiiridi ay balan samata bihi kor isartay malaa'ig ha doorad antaha ku dhawaayay malaa'iga guud beele garwaala ee malaa'ig Maxamed Ibraahim Cali yaanta ku salaame yah ku dhawaaye may kala anta ku xaqo dhawaaye waan ka xambaliyeeyay ee malaa'ig beele garwaala la dhamaanti ama shan saaran Ahmed Ibraahim Buule telefishanka iyo raadiyaha koonfur galbeed magaalada Baydhabo.